xilli mahdan ku idiyo su'aal ka baxsan gubashada suuqa wajare waxaad ka mid ahayd ragii oo leenay u cudiyay gudoomiye faraton waxyaalaha ugu weyn ee aad u cudinaysaa waxa ka mid ah inuu gobolka soo xaaladdu wax ka qaban doono laascaanood sidee tahay ma qoola socona muxuu ka bedelay gudoomiye faraton xaaladda laascaanood koowin inuu difaacna qaran mad waa qodob waana biyo kama dhibcan way qodobka labaadna wax weyn odaygii soo lagu daaday weynaa keenno oo golihii soo fadhiisto oo golihii ka taliya gobolkii ka mid noqdo golaha ayaa horta laga maarmaanahay tiina waynu ku guuleysanay saan la socono laascaano hadda maamulo kale laga dhisay xaaladeedii faraha way ka sii baxday intii gudoomiye faraton aad doorateen maxaad odhanaysaa waxbu ka bedelay sool si hadimadii soomaalilan loo wado guushaana la arkayaa soo ifdiimaysa ee soo baxaysa ayaa aad la ogyahay adiga iyo aniga labadaba qaranka waynu simanahay difaaciisana waynu simanahay ilaalintiisa waynu simanahay dayaclaantiisana waynu simanahay waxa weeye in muqdisho laga yimaada oo laascaanood la yimaada waa arrin faragelina waa arrin qalada weeye waa arrin aan loo baahnayn weeye waa arrin aynaan daawan karin weeye waa arrin aynaan maqlin karin weeye waa arrin aynaan sinaba ugu bogin weeye adiguna inaad weydiisa waad ku mahadsantay xukuumadda iyo inta kalena waxaynu usoo jeedinaynaa in tallaabadii ugu habboonayd arrintaa laga qaado xal waxaanu arkaa kow laba qodob marka horeba yaallay qodob wax weeye difaaca qaranka oo aynaan marnaba dib uga laabanayn laascaanood maaha meel xoog leynagaga qabsan sababtay doontaaba ha jirtay ciidanka wixii doonaba ha ku dhacaane ama sixira la sheego ama kala carra la sheego ama inaga dhexdeenna ha noqoto ama kala jab kale ha noqoto ama ha noqotoba reer laascaanood iyo ciidanka qarankood dad walaala ah dabcan dadka walaalina way isku dhex dhafmaan marka kolleyba taasaynu ku odhanayna laakiin cidda kale ee gacantogaaliinta kutu xalku wax weeye koow inaynu difaacna qaran mada waa qodob waana biyo kama dhibcan weye qodobka labaadna wax weeye innagu walaalaheen reer laascaanood ama aynu ku heshiino kala tag ama aynu ku heshiino wada jiri waxa weeye waynu isurannahay iyagu waa walaalaheen wixii la doonaba ha lagu wada hadlay markaa geed waa geedka nabadda geedna waa geedka cadowgoo la iska hiro waa labadaa qodobo waxay noo yaallaa marka waxa laba ka dhigayaa weliba wax kale maahe waa walaalaheenoo reer laascaanood iyo cadowgii oo ayaa laba ku ah markaa marna waa waajib qaran inaan difaacna marna nabadaynta aynagu difaaco oo xaggeenna inaynu nabadda ilaashannaa baa waajib xilli mahdaan ku weydiiyo su'aal ka baxsan gubashada suuqa wajaale waxaad ka mid ahayd raggii uu leenayay u cudiyay gudoomiye faraton waxyaalahaad ugu oolanaysa ama aad ugu cudinaysa waxaa ka mid ah inuu gobolka soo xaaladdu wax ka qaban doono laascaanood siday tahay ma qoola socona muxuu ka bedelay gudoomiye faraton xaaladda laascaanood hawl weyn buu ka bedelay halkii aynu gobolkii dee gobolku golahan u ka mid yihi golahan lafdiisuu gobolku ka mid yahay halkii wax ka qabanayay waa golahan halkaynu ugu ololayayni waa golahan inuu hawshii golaha wadaabay ahayd gudoomiyuhu waad ogeydo dee gobolku uu ka maqnaa golaha lix bilood canaan baa suuqa nagaga socotay canaantaasi waxay ahayd meey gudoomiyihii golahu markaa inaynu keenno oo odayga keenno oo odaygii soo lagu daada weynaa keenno oo golihii soo fadhiisto oo golihii ka taliya gobolkii ka mid noqdo golaha ayaa horta lagama maarmaanahay tiina waynu ku guulaysanay guulanan waanu keligay gaadhay maahe waa guul soomaalilan oo dhammi ay gaadhay wey waa guul weliba xisbigaygu gaadhay oo xisbigayga wadani gaadhay wey oo maanta doorashadii iyo himiladii aynu lahayna ay halkeedii ka suurogelayso ana aadna weliba aynu ugu kalsoonnahay xeerkiina maanta inuu mid soo socda yahay doorashadii madaxtooyadana la qabanayo waa guul kaloo qaran wey guusha wadani gaadhay maxay tahay faraton waxaa meesha saaray ee baritaaniya xukuumadii ururka ka ah guusha wadani gaadhay maxay anigoo wadaniya baa guusha hogaaminayay waxaanan aaminsanay inuu xisbigaygu gaadhay mar haddaan hogaamin saan la socono laascaano hadda maamulo kale laga dhisay xaaladeedii faraha way ka sii baxday intii gudoomiye faraton aad doorateen maxaad odhanaysaa waxbu ka bedelay sool wax badan buu ka bedelay xaqiiqadana waynu wada ognahay somalilan oo dhan baa gobolka og xaggaasaa laga ogyay halkana laga ogyay waxa dabka loo sii hurinaya oo hawsha loo shidaynaya waxa weeye si hadimadii somalilan loo wado guushaana la arkayaa soo ifdiimaysa ee soo baxaysa ayaa aad la ogyahay unuga soo unkamaya ee nabadeed ee golahani soo unkayaana waa arrin iyaduna xaqiiqiya oo la wada ogyahay oo laascaanood maanta laga ogyahay taasaa laga hortegayaa taasaa cadowgaagu ka hortegayaa taasaa lagu dhiiranyay taasaynu inaguna ka dadaalaynaa oo ka hortegaynaa aad baad u mahadsantay walaa inaanad su-aalka weydiisoon ka hadlay laakiin haddana haddii aan ka hadlo anu waxaan isleeyay ragga raggii dagaalyaqaanka ahaa ee soomaalilan ku dhaadanaysay waa ragga gacanta lagu haya wey waynu lamborgooninaa jeelka ay ku jiraan waynu ka xunnahay halka lagu hayo aad baynu uga calool weydsannahay aad baynu uga calool weydsannahay cidda ku haysa gacanta aynu uga baqanaynaana uga cabsanaynaana maaha reer laascaanood maaha
وعدي أول بدبدك كجتوي وعدي أول بس سومالي لأن سكتر يسوي وعدي أول بكش خين يسي هذه مدى إيو بهراء سومالي لأن كنت عديوي وعدك عند ما أنت نجع عن تقالين تسومالي لأن كويسة فرقلين تأن لا قبل كريم كويس وي وأنا وأنا حدو أي نودوقني لكن رلا سعنوت ودد مواطنين وخير سومالي لنا ودد أي نحقر سنة هداني خلاص كي راح أطلع أول خلاص تمنا أي رد عيدي وعيدا كي يقولي وحن سلاحي وحن سلاحي ورقي نورا ورق الدنبيه لا سحان ودلقو هاي قولو دي صوب حسيتي بقو قبضن انت انا وانا كرا لقليني عدي كعرض عدي كعرض عدي كعرض سببتو هاي تهاي ويقا حناتيني ساسراكي شودي او لايو او يقو نبط قبال ويقا يرا حناتيني ساما ويديرني سا راك بادما باعد تانكا كادلي راكا مركي وري وحي نكو جو جنين نيرو ورا رنتا سيدان مدح وينو قابلي بي نكو ديني نار رنتا عيدك لكن مرا دي ساحفة اللفتة دي خودي سواد قواد سؤال شي ويديسي وحن سلاي رقي نولا ورق الله يدي كاهيو الرقي صوير في في يير ديري هي اد حق نو صبدن بان سلاي لكن سوينو ابلا رنتا لكن دي بي نو نكون دونا ايد اللفتة دو كلا غورد بي وبانتاي inagoon baaritaan badan sii gelinoon xumaan badan sii qodaynin haddana waynu waynu arrinta waynu eegi doonaa laakiin waa waxaynu ka soo kabanayno oo waxaynu dib uga noqonayno waana wax aanu ka leeyba qarankan u dul qaadanay in sidaa uu niyad jab iyo dhibaato ay noo saaysato warad Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adiga internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121